maqla garoobada nabiga uu duceeyey marka wax cadeen oo daliil arrintaas cadeena ma jiraan aan sheekh xasan garoobad anagoo dhan wada duceynay garoob waa duceysan yihiin ilaah kheyr allah siiya insha allahu tacaala garoob haddii la waaya la yiri idin maba jiraayaba garoob iyo gabar yaa fadli bala xataa su-aal dood ah la qabtay sidii loo falanqeynay lasugu soo laabanaya waxaa soo baxday inay garoobadu ka fadli badayin gabdhaha gabdhihiina iska dhigdhigaysaan waxyaabaha war garoobta iday ka fadli badan dhowr daliil bay keeneen dhowrta daliil ay keeneen waxaa ugu horreeyey baa la yidhi sida uu rasuulka sal alla alayh wasalam uga dardaarmay araamisha si qaas ah ayuu nebigu u dardaarmay sal alla alayh wasalam caraamil carmal baa la yidhaahdaa ee waddamada gobol ka mid ah waa naagta laga dhintay garoobna tala furay qaaraa kala bixiya ee siday noqotaba waa qof waa naag guur soo martay haddana aan nin lahayn ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka markuu gabdhaha u dooraayey garoobtaa looga bilaabay soo ma aha casaa rabbuhu in talaqa kunna an yubdilahu aswaajan khayra min kunna muslimaat mu'minaat qaanitaat taa'ibaat caabidaat saa'ixaat maxaa ku xiga tayibaatin waa garoobo waa abkaar waa gabdho bikra ah tayibaatka in lasoo hormariyey yaa garoobada dib loo dhigay qur-aankana sidiisa waxa uu tacdiimiyo uu qiimeeyo yuu soo hormariyaa mar walba marka gabdhihii ismoodayay inay waxay yihiin waa laga qaaday baa la yidhi rasuulka sal alla alayh wasalam wax badan wuxuu tilmaamay in qofkii gacan siiya wanaajiya garoobada iyo masaakiinta asaga ama agoontaba asi iyo qofkaasi jannada ay isku dhowaanayaan sida rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam marka taan waxaa laga fahmayaa khayrkii wanaagay markaa leeyihiin ilaah subxaana wa tacaala wax badan baa khayrka iyo wanaagga loo gana gabadha garoobta ah waa xilkas waxay taqaanaa way aragnimo waxay taqaanaa sida nin loo dhaqo waxay taqaanaa sida nin loo soo jiito waxay taqaanaa sida ninka taqaanaa wuxuu ahaay looga daadsan karo waxay taqaanaa waxyaabo badan gabartaa kuu soo hartay laba hadal haddii lay xanaaqaysaaba laba hadal haddii la dhaho way xanaaqaysaa fag ma taqaan xilkas maa jaabir markuu rasuulku ku yidhi gabar maa guursata mise garoob garoobaan guursaday buu yidhi oo maxaa garoob kuugey maxaa gabar u guursan weysa akula ciyaarto cayaar umay wax kale ma yaqaanaan gabdhaha akula ciyaarto adiguna aada la ciyaartide muxuu yidhi rasuulka allow aabee gabdhuu ka tegey buu yidhi dhowr gabdhood baa ila dhashay haddii aan gabar u keeno waa isku maskax laba isku booday iyo laba isdilaysa iyo laba dhulka isku haystuun baa la arkayaa laakiin garoobto waa qof xilkas ah way u shanlaynaysaa way u sheekaynaysaa way hurdisiinaysaa tababar bay taqaanaa da'bi bay taqaanaa dhaqan bay taqaanaa waxyaaba fara badan bay taqaanaa tanna maxay taqaanaa gabarta wax kay kale og tahay malaha ninacaa raba allaba maysan ku dhihin waayo ninacaa raba iyadoo hooyo la rabo inay noqoto la rabo in ay mtaqaanaa guri dhaqdo la rabo in waxyaabo kale ay samaysa waxaa laga yaabaa markaa soo gasha inay ku dhahdo ninkeed inay dhahdo waraa ninac micii keentay ninac micii keentay marka waxa waaye waxyaabo oo gabdhaha waxaa saas ah marka insha allahu tacala waxaan ula jeedaa yadi wiilka su-aashuuna weydiiyey garoobada rasuulka u duceeyada ahaa ku keenaye garoobada way mudan yihiin in loo duceeyo rasuulka hadduusan u duceyn oo si toos uusan ugu duceyn xataa si wuxuu ugu duceeyey dadban wuxuu ugu duceeyey si khayr badan waxyaabo fara badan oo noocaasoo kale ah garoobtu ma sahlana wax fudud maa umalaysaan ilaa rasuulku yidhi sal alla alayh wasalam haddii gabar la doonto waxaa laga rabaa isti'daan haddii garoob la doontana waxaa laga rabaa istimaar amar gabadha waa isti'daan garoobtuna waa tastamar amar baa laga qaadanaa maujeedaa sharafta ay dheer tahay amaraa laga qaadanaa macnaha garoobta xidig baa la dhahaa waxa waaye saddex xidigla waaye ee garoobta gabadhana waa lixidigli haddii la fiiriyo amase waaba ka yar tahayba marka saa darteeda waxaa la yidhaahdaa gabadha waxay dhaheen saxaabada yaa rasuul allah gabdhuhu waa xishoonayaane sidee bay isti'daan u bixinayaan rasuulku wuxuu dhahay an taskut inay aamusto haddaan dhib kalama aho meesha ninkaana aabba kugu diraa shib aabba ninkaana kusii shib aabba ninkaana kusii shib saddex mar hadday dhahda kuma heri waa rabtaay sukut calaamatu rida aamuska raali ahaashuu tilmaamaa laakiin garoobta ilaa ay dhahda haye kana kan waa rabaa
kana in ka qeyrluma iga wada waay way kala taqaana oo kala sooci kartaa tan laag wixii kale ogtahay maaha waa inay aa mustaabu dhahay rasuulka sal alayh wasalam idinkeeda fuqahada qaar waxay dhahen way ooynaysaaba oohin may wax kale ma samaynayso garabta laakiin way qosashaa sabaaha wabillahi tawfiiq wallahu aclam riyo hadduu kasiri karo